gacanta ku jira ciidamada militariga ayaa waxa ay wajahayaan caqabado xoogan oo adag marka loo barbardhigo kuwa ragga iyaga la midka ah ee dagaalka kula jira al-shabaab haweenka militariga ah oo qaarkood laga yaabo inay yihiin hooyooyin iyo xaasas qoysas leh ayaa si ka duwan ragga waxa ay la kulmaan marxalado adag oo xagga amniga ah iyo inay lumiyaan mararka qaarkood mas-uuliyadii reerka ee saarnayd caqabadaha amniga la xiriira ee soo food saara marka ay ku biraan ciidamada militariga ayna u soo baxaan dagaalka ka dhanka al-shabaab inay qayb ka noqdaan magaalooyinka ay ku nool yihiin ayaa gabdhaha laga yaabaa inaysan nolosha dadka caadiga ah dib ugu noqon karin mar haddii ay ka baxeen isla markaasina ay militari noqdeen faa'iise cabdirashiid cabdi cusmaan oo ah gabar aad u da'yar waa hooyo leh laba caruura waxa ay ku nooshahay magaalada muqdisho waxa iyadu ay ka mid ahayd ciidamada kumaandoosta sida gaarka u tababaran ee militariga dhaawacna waxa uu soo gaaray markii uu rogmay baabuur kuwa xabadaha ay sakarina oo ay la socotay faa'iiso madama aniga aan saaraa baabuurkan farxadka ee badda karin laakiin gawaarida ila socotaa baabuur cabdibile ah runtii muddadan aad bay u xumeed oo wadda riskiga weeye marka shabaabkaas aan ka baqanayna in wada dabalgaadna uu ahay waqti uu sii dhacay marka wadada waxaan ka baqanayna inay dib kanoo galaan alqaabka marka sidaas la adigeeda gaariga xawaarihii loogu talagala xawaaraha inuu socday inuu sadoomana waxaa keena xawaaraha gaariga gaariga inuu socday waxa ku dhintay darawalkii gaarigooday waxaa kaloo iga dhaawacmay yar asagana ka tanaa oo gacanta ka jabay waxaa faa'iiso ay haatan muddo sariiryaal la ahayd dhaawaca ka soo gaaray laf dhabarta waxa ay dib ugu soo noqotay magaalada muqdisho markii dhaawaceeda wax looga qaban waayey dalka dibadiisa gaar ahaana wadanka turkiga waxaan ka jawaabay dhinaca qofka ama lafdhabarta runtii shakii kadib waxa ay u dhacday inaan qaarka dambe ee jirkayga aan ka garanbeelo runtii waxaa dhacday isbitaalan degeeno isbitaalka degeeno oo iga qawmaayay markii dadka dibadiisa la qaaday turkiga la geeyey turkigana oo iga soo waxna way iga soo qabteen waxna way iga soo qabahun kari waayay marka sidaas laal degeeno hadda waxaan diyaar dib ugu soo noqday waxaana tan ku jira isbitaalka dig feer ictisaam cabdullaahi yuusuf waa sarkaal dabla ah tan iyo sanadkii 2014 waxay ka mid ahayd ciidamada militariga sida gaarka u tababaran iyaduna ee kumaandoosta waxa ay tababarkaasi kumaandoosta markii ay soo qaadatay ilaa iyo haatanba ay ku hanweyn tahay sida ay tiri inay xiil u noqoto qaranka waxaase u muuqda khatarta ku heeran inay haweenku ka mid noqdaan ciidanka maraan weydiiyey inay ii sababaysana waxay tiri ko kalate ee ka soo baxayso ee jid goobta shaqada ee imaanaysa kalate dabcan cadawga magaalada uu badan yahay oo mararka kale ku la kulmo caqabado igoos mootaal raaca baawura raaca in badan ay kula saaran yihiin magaalada uu joogay yihiin dadka marka dhibaatooyinka ugu badan ay arki karaan intaas oo kale waaya may qarax ma sheegin laakiin dhibaato kale maaha faa'iise cabdirashiid waxa ay ku samirtay inay qayb ahaan jirkeeda ay ka curyaato nafteedana ay u hurtay sida ay leedahay ciidamada soomaaliya haddana weli sidaasay tahay dareenka damqashada leh marka ay dib u gocato waayihii soo maray iyo marxaladaha maanta haysta waa kuwa ay la ilmayso waa dareenin kartaa qofna aniga maxalada aan ku noolaa qofkigan si walba moralkiis uu hay u yahay waxaa jirto waxyaaba marku saxasto qalbigiisa kusoo dhaca inuu macnihii noloshiisii horay kadib u xasuusanayna way jirtaa hadda markii aanan wax u baahnaa soo qabsan karin in xoogaa oo qalbigii isu bedelo way jirtaa ani awood aan shalalaha maanta malihii oo ma awoodi karo inaan sariirteeda ka degto ma awoodi kara xataa inaa aanig aan isgudiyo ina qof soho saal igidi mooyaan keliya xataa ma awoodi kara inaan aniga maamulo kaarka sare xataa iska maamulo marka walaahi markaasoo kale saxaanan fara badan waan keenaa inkastoo ay weli ku jirto qaybta howlgallada militariga ee ciidamada kumaandoosta ictisaam cabdullaahi weli waxa ay la murugootaa marka ay aragto haween waxyeelle ay soo gaartay iyaga oo markaasi ku guda jiray gudashada waajibaadkooda qaran maamul koox oo kale maamaa ladhaho oo qarax ka dhacay horeyo macnaa jidkay sobaka jamaadaga badan jasiiro loo yaqaano howlaha abaayay in badan maamadaas hadda sida aan jeclaa hadduu ilaahay wuu qadaro waktigeeda dhamaada way dhimanaysa
هذه ثلاثة مثلاً جعل الله يتسأل لكن يدو أبو حمك بغنا وشيكاً يجعل الله يتسأل وانا كده مخضى والله يسيقى مرسان مريض برع سيقى وكلاسة يدو أين ساعة إن بضم والله يسعى على الموضوع شكا كباها أهاتي دومر كجرة عيداً كبب الله الكون أهي صوماليا أهي بوليسك ملترقة ملترقة سيدا قارك أطبا برانا كمان دوستا نبت سجد إيا قيبها كال أيا وحا يوجه يندقالك أدقي كل جران على الشباب صوماليا أيا سيلا مدى درالك الدنيا هوري وحي أولا هانجلتي عيدا مدو مرا أولا قرات ببرانا لوسا ما يأسلا مركاسين الجارة هيران سراء درجويك عيدا مدى لكن سوايدا دنبي عقبضها حق أميقا آويد أيا دومركو أي بدكو ديرهن كرن إن أي عيدا مدى هم النقضان